degmada deegaanka garacad ee bariga gobolka midug oo dhowaan puntland ay hirgelisay ayaa maanta si rasmi ah u shaqo bilowday kadib markii uu ku soo xirtay markabkii ugu horreeyey kaas oo daahfur u noqonaya howlaha degmada sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka puntland oo ku sugan deegaanka garacad markabkan oo ah nooca xamuulka qaada isla markaana ka soo shiraacday dalka imaaraadka carabta gaar ahaan degmada magaalada dubai ayaa ku soo xirtay maanta waxaana goobjoog ahaa degmada deegaanka garacad mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka puntland markabkan ayaa la xaqiijiyey inuu sido gaadiidka nooca raaxada ah qalabka dhismaha oo qayb ka noqonaya ballaarinta degmada iyo agabyo kale oo ganacsi islamarkaana ay leeyihiin ganacsatada gobolka midooga mas-uuliyiin iskugu jirta wasiiro xildhibaano iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka midoog iyo kan degmada gaalkacyo ayaa goobjoog ka noqday markabkani kolkii uu ku soo xirinayay degmada deegaanka garacad ee gobolka midoog waxayna sheegeen in puntland ay hore u qaaday tillaabo lagu ballaarinayo ganacsiga iyo sidoo kale helitaanka adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin dadka deegaanada puntland deegaanka garacad ayaa saaran xeebta badweynta hindiya gaar ahaan bariga gobolka midoog waxaana degmada laga hirgeliyey iska kaashaday maamul goboleedka puntland ganacsato iyo sidoo kale dowladda imaaraadka carabta oo maalgelin ku samaysay shirkadda degmadaha ee dalka imaaraadka carabta ee DP World ayaa maalgelintani ku samaysay degmada deegaanka garacad waxaana puntland ay sheegtay in dhowaan dadka gobolka midoog oo idil ay ka maarmi doonaan agabyada kala duwan ee saacadaha badan qaadan jiray in ay soo gaaraan deegaanadooda islamarkaana ka imaanayay degmada magaalada boosaaso ee gobolka bari cabdi cadisiib muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.